Pompeii waa magaalo qadiimi ah waxayna ku taallaa koonfurta Talyaaniga. Waxay u dhowdahay magaalada maanta loo yaqaan Napoli. Magaaladani waxaa laga agdhisay buur aad caan u ah oo loo yaqaan Vesuve, oo ku caan baxday foolkaanada, waana mid ka mid ah buuraha farakhtariska ah ee ku yaala qaaradda Yurub ee leh dhaqdhaqaaqyo foolkaano ah. Pompeii waxay ahayd magaalo aad u horumarsan intii u dhaxaysay qarnigii 10-aad ee miilaadiga ka hor ilaa sanadkii 79-kii ee miilaadiga, waana taariikhda ay magaaladani qarsoontay ku dhawaad 1700 sannadood, waxaana laga yaabaa 200 sano ee ugu dambeysay ee taariikhdeeda inay ka dhigneyd mid horumar ka gaartay dhinacyada kala duwan ee nolosha. Magaalada Pompeii waxay ahayd magaalo leh nidaam israacsan oo dhan waliba ah, haddii ay ahaan lahayd dhanka caafimaadka, biyaha, dhismooyinka quruxda badan, goobaha lagu cibaadaysto, garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro, barkadaha lagu dabaasho. Sidoo kale, dhismayaasha dowladdu waxay ahaayeen kuwo aad u qurux badan oo leh naqshado aan caadi ahayn, waxaana ku faryareystay oo dhisay injineeradii ugu fiicnaa oo xilligaa dunidu ku noolaa, sida falkaanihii ka dhashay buurtani uu sabab ugu noqday burburkii magaalada qarniyo fara badan ka hor. Inta aysan burburin, wuxuu ahaa mid door wacan ka qaatay horumarinta magaaladani, sababtoo ah ciidda ku hareeraysan magaaladan waxay ahayd ciidda ugu wax soo saarka fiican ee qaaradda Yurub, iyadoo ay taariikhyahanada ay xusaan in dadka ku noolaa magaalada Pompeii beeraha ay abuuran jireen sanad gudihiisa 3 mar ay dalagyo ka guran jireen. Sidoo kale, magaalada waxay ahayd meel ay yimaadaan dadka hantida leh iyo qoysaskooda, iyagoo lacag badan ka heli jiray dalxiisayaasha magaaladaasi yimaado. Sanadka markii uu ahaa 62-dii miilaadigii, khaasatan bisha Febraayo, musiibadii koowaad ayay la kulmeen dadyoogii magaaladaasi ku noolaa. Iyagoo u dabaaldegayo ciidiimoodyadoodii, ayay si kadis ah u maqleen cod argagax leh oo uusan qofna ka warheynin meesha uu ka yimaaday. Dhulkuna wuxuu bilaabay in uu si daran u dhaqdhaqaaqo, dadkuna waxay gudagaleen inay isaga cararaan guryahoodii iyo meelihii ay isaga cibaadaysan jireen. Magaaladuna waa ay sii burburaysay. Dhulgariirkii koowaad wuxuu socday ilbiriqsiyo, saacado kadibna waxaa xigay dhulgariir si joogto ah u socdo ilaa laga gaaray xilligii galabtii. Markii habeenkii la gaaray, inta ugu badan magaaladu waxay ahayd mid burbursan, inta ugu badanna waxay ahayd dhagaxyo isduldul saaran. Tuugada iyo dadka dambiilayaasha ahaa waxay bilaabeen in ay magaalada dhex wareegaan si ay u bililiqeystaan, dadkana u fasahaadiyaan. In badan dadkii magaalada ka mid ahaa waa ay geeriyoodeen, iyagoo isku dayayay inay magaalada isaga baxsadaan, balse dhulgariir darnaa ayay nafsadoodii ku waayeen. Inkastoo ay magaaladani ku habsatay musiibo daran, balse dadkii degnaa magaaladaasi waxay go'aansadeen in ay noloshoodii sii wataan, waxayna bilaabeen in ay magaalada dib u dhis ku sameeyaan. Sannado kadib, dadkii isaga haajiray magaalada dib ayay ugu soo noqdeen si ay u bilaabaan nolol cusub. 20-kii Agoosto ee sanadkii 79 ee miilaadiga, waxaa magaalada lagu arkay calaamadooyin ay dadka horay u arag xayawaanadu iyo shimbiruhu. Waxay noqdeen kuwo fiigsan oo argagaxsan oo ay adag tahay in gacanta lagu dhigo, balse dadkii degnaa magaalada calaamadahani dheg jalaq uma aysan siin. Bilooyin ka hor inta aysan dhicin musiibadii magaaladan lagu waayay, waxaa jirtay xaflad aad u weyn, iyagoo dadkii magaaladuna ay gudagaleen in ay qamriga cabaan ilaa laga gaaray sakhdii dhexe ee haweenka. Waagii markii uu dilaacay buurtii caanka ahayd ee Vesuve, waxay bilowday inay soo dayso falkaano aad u khatar badan ilaa ay isku shareeraan samada. Falkaanaduna waxay wadatay qiic aad u madow oo ay xitaa dadku ku kala saari waayeen haween iyo maalin midda ay tahay. Guryaha iyo wadooyinka waxaa qariyay bacaad aad u madow. Dad badan ayaa magaalada isaga tagay, qaarna waa ay isaga nagaadeen, iyagoo iska raadhiciyay in saqafyada guryahooda ay kareebi doonaan folkaanayaasha iyo geeriduba. Balse maalintaa ma aysan dhicin musiibadii rasmiga ahayd. Xilligii habeenkii la gaaray, buurtii waxay bilowday in ay soo tuurto dhimbilo dab ah oo ay wehelinayaan neefaf sun ah, waxayna sabab u noqdeen in la waayo dadkii magaalada degnaa. Neefafka waxay ku socdeen si degdeg ah, xitaa qaar ka mid ah waxaa la sheegay in ay jarayeen 100 kiiloomitir saacadiiba. Dadka folkaanadaasi ku baaba'ay kasakow, waxaa jiray dad ku hoos dhintay saqafyada guryahooda. Dadka ku xeel dheer cilmi baarista waa ay ku adkaatay in ay qiyaasaan tirada dadka wax ku noqday folkaanadii buurtaasi. Kasakow magaalada Pompeii, waxaa jira 3 magaalo oo Romaaniyaan ah
oo iyaguna la baayay natiijo ka dhalatay dhacdada awgeed waxaa laga yaabaa in ay ugu caansaneed magaalada lagu magacaabo Herculaneum ku dhawaad 1700 sanadood magaaladani waa ay ka qarsoonayd indhaha caalamka ma aysan jirin qof ka warhayay inkastoo taariikhyahanadii hore qaar ka mid ah ay tilmaamo ka bixiyeen waxaa ka mid ahaa taariikhyahanka Roomaanka ahaa ee loo yaqaan jiray Bilinigii yaraa wuxuu ahaa mid goobjoog u ahaa xilligii musiibadani ay dhacaysay oo sanadkani ahaa 79kii miilaadigii way jireen dadaalo badan oo magaaladani lagu raadinayay balse dhammaan waa ay fishilmeen ilaa dadka qaar ay ka shakiyeen jiritaanka magaalada waxayna u qaateen oo kaliya quraafaad ay buunbuuniyaan dadkii hore rasmi ah waxaa magaaladani mar labaad dib loo helay 1748kii sanadka markuu ahaa 2007 oo kaliya magaalada waxaa dalxiis ahaan u tagay 2,571,725 oo dalxiisayaal oo ka kala yimid dunida daafaheeda ugu dambeyntii waxaa jira afkaar dadka magaaladaasi ka aaminsan yihiin taasi oo ah musiibada ku habsatay magaaladani ay tahay ciqaab dhanka rabbi kaga timid sababtoo ah magaalada markii la helay oo dhismayaasheeda burbursanaay laga soo bixiyey bacaadkii dadkii waxay arkeen in darbiyada dhismayaasha qaar ay ku sawirnaayeen sawiro fawaaxish ah oo ka turjumaya hoolo foolxun oo dhexmaray ragga iyo dumarka iyadoo dadka qaar taasni u fasirteen in dhismayaashan lagu sawiray sawirada fooshaxun ay ahaayeen guryo lagu sineysto dadka ka shaqeystana ay ahaayeen addoomo lasoo kiraystay hawo ugu badnaadeene kuwa ka soo jeeda waddanka Gariiga.